وزير كحجين كوزارة وحبرشة الصوماليلان أحمد حسين روبلة أيامان تكاك يبقى لي مناسبة يكوك الانتبين يين تضبي اللباتان أرضي وشام عدد السنة قد دقمد عير قابوك برتي علمي شرعي يقيبا كالدوان عافيمات كا وحنا مناسبة داسي وسيهر سلا لوسو أقاسمي كسو قيب قلي مسوليين تمامل كقوبل كالسنة قياد دقمد عير قابو حل ديبانو قد دي دبور كالشامعة دا والدين مامل كيا معلمين تالشامعة داسي وقورينا وحا هلكاسي كاد لي قدوميا شامعة داسنة عالي عبد هوري يقار كميدا ديمام كالشامعة داسي وشا اي قارين اي محواها كقارين اقونتي اي حقيقيين هدف كودي اي وسعودين ادي ادبان قبحان بليننا waxa hanbaliya mudan macallimiintii soo gaarsiisay halka iyo waalidkii ku soo tabacay labaduba waxa way ayaguna hanbaliyay mudan yihiin labada la'aantoodna may soo gaareen halkan hada ma yaano anigoo ku hadlaya afkii gudidii qaban qaabada xafladan waxaan aad ugu mahadcelinayaa xubnaha gudida oo isugu jirta macallimiin maamul iyo arday waxaan dhamaantood ka sidaa fariinta ah Congratulations. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa ardayda. Ardayda qalin jabinaysa iyo waalidkood oo maanta ah cid aanu martida u nahay. Waxaan leeyahay alf mabruk an nijaah waj'alahu rabbi ala sabil ad-dawam. Taaganahay waan hor joogno midhihi jacayl soo saartay muddo 4 sano ah. Waan maanta insha Allah soo geeyeen. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. كلمتك واضح حنلا هي ارديده قلن تي بي سي كونغراتوليشن اما هامباليو ادي اد ايان يكرتيني ان المستقبل في عام اكون يوم حتى هرمر asidoo kalena waxa halkaasii hadalkay seega kala dambeeyay xubno kamid ardaydi ka qalin jabisay gudida boordka jaamacadda sanaag aqoonyahan iyo masuuliyiin kale aan ardaydi qalin jabisay haday shaqo helaan iyo hadii aanay shaqo helin ba inay sharciiga umada ugu adeegan oo hadaanay xafiisya fadhiin maqaaxiyaha haday fadhiyaan ay sharciiga dadku soo ugu dhaqmo u sheegan oo maanta ay inooga hortahay ardaydii oo qalin jabisay oo shahaadadii qaadanaysa kulayda badan waxaan jecelan lahaa inaan hambalyo iyo salaan iyo duco isugu daro ta caafimaadka iyo ta sharciigaba waxaan leeyahay hambalyo si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa ardaydi caafimaadka oo aan u ahaa maamulaha isbitaalka aan ka ahay ka shaqeynaysey hadda labaadna ay tahay ardaydi aan ku bilownay oo aan xusuusanahay sidii ay u ahayd duruftu haddaan ka soo qaado aan ka yar taabto gasoorka oo kale sidii uu ku bilaabay waa qalinka lama jabiyo wal hormariyaa aad iyo aad ardayda halkan ka qalin bedelatay baan aad ugu hambalyeynayaa hambalyo waxa maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii 9-aad 2017 si heer qaran ah uga qalin jabiyay labada kulliyadood ee kala ah health science iyo law saacada laga bilaabo waxaan u aqoonsanahay inay ka qalin jabiyeen labada kulliyadood yihiin dafcadii 3-aad ee jaamacadda Sanaag University maayirka degmada ceer gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo bara saabka gobolka sanaag axmed abdi falay ayaa iyaguna halkaas ardayda uga hambalyeeyay bismillaah wanaariyad ugu mahadnaqayaa labadiin diinka ahaa ee caafimaadka iyo garsoorka ee halkan ka hadlay waxaan ogahay inay u jilib dhigeen oo ku mintideen in wuxuu soo baxay aad iyo aad baan diin hambalyeeynayaa boqolkiiba boqol guuleystaan leeyahay kuwii dalkay dadka anfacaa la idinka dhigo maanta halkan aynu kala qayb qaadanno ardayda soo dadaashay ee jaamacadda ceer gaabo ka baxday aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay horta jaamacadda soo camira oo aad iyo aad inoogu soo camira run ahaantii ardaydu waa arday tayo leh si fiican wax u baratay waxaa intaba qiimaheeda iyo karaamadeeda iyo ammaantaba leh macallimiinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Xuseen Rooble ayaa ardayda jaamacadda sanaa ka qalin jabisay u hambalyeeyay tiro fara badan jaamacadahi kama soo baxaan arday tayali laakiin jaamacadda tireedu ay yar tahay waxaa ka soo baxa arday tayale sababtoo ah
lecture macallinku uu bixinayo inta kooban wada gaarsiinaya laakiin haddu fasalku 800 noqdo sida argay soo kale qaar baan laba soconba lecture macallinku bixinayo mid jaamacaddu classeski iyo library-gi iyo hoolki iyo wixba way u dhanyihiin waxa ka dhiman waa xafiiski xafiiska ha la dhiso ha loona qalabeeyo inta ha lagu taakulayo gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ku sugnaa waxay halkaasi ardayda jaamacadda Sanaag ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi ku guddoonsiiyeen shahaadadoodii waxaana xusid mudan in ardayda halkaasi ka qalin jabisay ay ka mid ahaayeen guddoomiyaal maxkamadeed iyo garsoorayaal cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada cergabo